booliska ayaa sheegay ninkan oo ilaa 2019kii la laa laga helay furniture hosti oo yaalla goob laga dukaameysto haatan xiran. Fadhayaasha ayaa sidoo kale sheegay in codka uu ku doonayo caawimada ee qarisay dhawaaqa ka soo baxaya furniture. Midka ayaa bishii July laga helay bakhaarka u dhow gurigii uu ku noolaa, balse jirkiisu aad u googa ay waa la garan waayay kadib markii toddobaad kadib loo sameeyay baaritaan. Way adag tahay in kiisaska noocan oo kale aad maqasho. Dadka qaar miidkooda waxaa laga helaa darbiyada dhexdooda Tinsol oo kiiskan loo xilsaaray 2019kii. Markasta waxaanu aragnaa kiisas ku saabsan dad la waayay, laakiinse kiiskani uu ka duwan yahay kuwii hore. Sidaasi ayuu yiri Mr. Leary ayaa maqnaanshihiisa booliiska lagu wargeliyey maalin kadib markii la waayay. Maxamed Mursal Cabdullaahi, Star TV.